hadlo inaan idinla fadhiisto cabashadiinana aan xalliyo. Walaalayaal soo dhowaada, shacabka Soomaaliyeedo, shacabka Muqdisho, ogaada waxa lagu gorgortamayo waa maskaxdiina, waa madaxiina, waa caqligiina, waa ciidankiina, waa awooddiina, waa hantidiina, marnaba ha yeelina inay magaaladani naga dudunto. Waad garanaysaan nabadda aan haysano maanta, dowladnimada aan haysano maanta, dhibka laga soo maray. 30 sano ayay nagu qaadatay meesha aan maanta taagannahay inaan soo gaarno. Ha ka yeelina, aniga ha iga yeelina, cid kalena ha ka yeelina inay idinka dudumiso. Anigana diyaar uma ihi. Soo dhowaada waxaan leeyahay xasiloonida ha la muujiyo. Soo dhowaada waxaan leeyahay wada shaqaynta ha la muujiyo. Soo dhowaada ciidamadiina amniga la shaqeeya, garab istaaga. Soo dhowaada cadow ayaan leenahay guda iyo dibad ka hortaga. Soo dhowaada walaalayaal siyaasiyiinta walaalahayga ah ee Muqdisho jooga, diyaar ayaan idin ahay. Waa ku celcelinaya hadalkaas, waxaan ugu celcelinaya wax kale maahane inaan diyaar idinla ahay inaan idinla fadhiisto geed dheer iyo geed gaabanba oo aan wax aad tabanaysaan aan xalliyo. Soo dhowaada waa mahadsantihiin, waxaan rajaynayaa xasiloonida ha la muujiyo. Waxaan waa dalkeenni, waa magaaladeenni. Soo dhowaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. aan ku bilownay daawadayaal magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo sida aynu la socono barnaamijyo maalmihii u dambeeyey ee lasoo dhaafay oo dhan la hadalhayay ay maanta ka dhaceen ayaa lagu soo warramayaa in ay dagaal ku dhex mareen dadkii barnaamijyada dhigayay iyo ciidamada dowladda, gaar ahaana kuwa sida gaarka u tababaran ee isugu jira Danab, Haram, Cadiy iyo Gorgoro. waxaana la sheegayaa in meelo dhowra ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidamada ilaalada u ahaa musharax inta mucaaradka iyo weliba maleeshiya beeleed la sheegayo in ay kasoo baxeen magaalada Muqdisho. xaafada dhowra ayay saaka ku dagaalameen, waxaana la sheegayaa inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo uu sababay dagaalkii xoogganaa ee maanta ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, iyada oo qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka oo barnaamijyada ka qayb qaatay la arkayay iyaga oo cararaya, halka musharaxiinta qaar ka mid ah sida madaxweyneyaashii hore ee Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud aan lahaynin iyaga meel ay jaan iyo cirib dhigeen, halka musharaxiinta Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyaga barnaamijyada lagu arkayay kadibna markii dagaalku uu bilowday la arkayay iyaga oo carara, kadibna sawirro laga soo qaaday iyaga oo dhaawacyo ay kasoo gaadheen isbursigii oo jilbaha iyo gacmaha ay fidha kaga taalo, isla markaasina ay u muuqato in mid walba oo ka mid a uu kufay markii la iscaydhsanayay. inkasta oo aan si rasmi ah loo shaacinin khasaaraha ka dhashay dagaaladii iyo barnaamijyadii ka dhacay magaalada Muqdisho oo ilaa iyo hadda lagu soo warramayo in deegaan dhowra ay ka socdaan, haddana waxaa la soo sheegayaa in xaaladdu aysan deganayn ilaa iyo hadda, ayna jiraan meelo badan oo ay rasaasi ka dhacayso, waxaana la arkayaa maleeshiya beeleed la sheegayo in ay ku jiraan degmooyinka qaar, kuwaasi oo la dagaalamaya ciidamada dowladda. ra-iisul wasaare hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo maanta ka qayb qaadanaya barnaamijyada ayaa waxa uu sheegay in isaga iyo mas-uuliyiin kale ay ka badbaadeen dil la rabay in lagu khaarijiyo. ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu sheegay in isaga iyo musharaxiin kale ay ka badbaadeen isku day dil kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay rasaas ku fureen barnaamijyaal ay horkacayeen. Xasan Cali Khayre oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu sheegay in tallaabadani ay muujinayso aragtida siyaasadeed ee ku dhisan kalitarisnimada iyo xukun isku dhejinta. Khayre ayaa waxa uu tilmaamay inuu horay uga digay natiijada siyaasadda ku dhisan xukun isku dhejinta ee masiirka dalka godka looga tuurayo siduu sheegay. Khayre iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta si weyn u dhex cararay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo markii hore ka qayb qaadanayay barnaamijyada ka dhacayay magaalada Muqdisho. dhanka kalena garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde International Airport ayaa lagu soo warramayaa inaysan ka jirin wax shaqo ah kadib markii magaalada ay dagaal ka bilowdeen. wararkii u dambeeyey ayaana sheegaya in dhowr masaac ay kusoo dhaceen gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, lama oga khasaaraha ka dhashay madaafiyada ku dhacday garoonka, hase yeeshee waxa ay wararku sheegayaan in uu saameyn xooggan ku yeeshay duulimaadyadii diyaaradaha ka duulayay iyo kuwa kasoo degayay duulimaadyadii iyada oo uu hakad ku yimid. sida aynu xogtani
kuyaalay madaafii ayaa waxaa la sheegay inay ku dhaceen garoonka waxaana sababay sida la sheegayo inay gubtaan goob ganacsi oo ku yaalay gudaha garoonka Aden Cadde International Airport waxaana halkaas gaari karin gawaarida dabdamiska maadaama oo jidadka soo gala garoonka ay isku horfadhiyaan ciidamada dawladda iyo kuwa musharaxiinta warar aan la hubin ayaa iyaguna waxa ay sheegayaan in waxa garoonka ku dhacay uu yahay hoobiye ay soo tuureen ciidamada dawladda ee ku sugan jagbointiga laga ilaaliyo garoonka ee ku yaalla meel aan ka fogeyn isgoyska nambar 4 madfaca ku dhacay garoonka Aden Cadde ayaa waxa uu yimid kadib markii ciidamada ka tirsan kuwa dawladda ay weerar ku qaadeen bannaanbaxayaal ay hogaaminayeen musharaxiinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Ali Khayre waxaana dhacay dagaallo iyada oo la sheegayo in hadda ciidamada ay ku dagaalamayaan meelaha qaarna ay isku horfadhiyaan magaalada Muqdisho dhanka kalena madaxda maamul goboleedyada qaar ka mida oo la rabay inay yimaadaan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in xaaladda magaalada aan la isku hadlayn karin shirkii uu ku dhawaaqay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha waqtigiisu uu dhammaaday ayaa waxaa la rabay in maanta uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho waxaana taa beddelkeeda magaalada ka dhacay rabshada iyo dagaallo madaxweyne Farmaajo ayaa ku dhawaaqay in laba maalmood oo shir alle isugu yimaado magaalada Muqdisho si loo saxiixo isfahamkii ay magaalada bay dhaba kusoo gaadheen guddiga farsamada ee halkaasi ku shirayay madaxweynaha waqtigiisu u dhammaaday ayaa waxa uu asteeyey in 18-ka iyo 19-ka bishan la isugu yimaado caasimada waxaana la sugayay in madaxda maamul goboleedyada ay soo xaadiraan si shirka uu u qabsoomo keliya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdi Casiis Xasan Maxamed lafta garan ayaa maalinimadii shalayta soo gaaray magaalada Muqdisho sidoo kale madax kale oo maamul goboleedyada ka mida sida madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa waxa ay sheegeen in aan hadda la iman karin magaalada Muqdisho si kastaba ahaatee xaaladda magaalada oo qasan ayaa la sheegayaa in ay sababtay in waxyaabo badani ay dib u dhacaan dhanka kalena qaramada midoobay ayaa warka soo saaray xaaladda magaalada Muqdisho iyo dagaalada xooggan ee maanta ka dhacay halkaas bahda qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa waxa ay warka soo saartay xaaladda kacsan ee ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka qaramada midoobay ayaa waxa ay sheegtay in ay aad uga walaacsan tahay iska hor imaadyadii hubaysnaa ee Muqdisho ka dhacay xalay iyo saaka oo jimco ahayd qaramada midoobay ayaa waxa ay ugu baaqday dowladda Soomaaliya iyo midowga musharaxiinta in ay muujiyaan deganaan iyo isxakamayn isla markaasina dib loo furo wadooyinka si loo yareeyo xiisadaha xooggan ee ka taagan magaalada Muqdisho baada qaramada midoobay ee Soomaaliya waxa ay aad uga walaacsan tahay iska hor imaadyadii humaysnaa ee Muqdisho ka dhacay xalay iyo saaka oo jimco ahayd waxa ayna ugu baaqaysaa in deganaansho iyo isxakamayn dhinacyada ay khusayso ay sameeyaan isla markaasina loo naxariisto dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Muqdisho waxa ay muujinayaan isku dhacyada ka dhacay caasimada sida loogu baahan yahay in degdeg loogu qabto kulan ay isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe si heshiis siyaasadeed ay uga gaaraan hirgelinta qaabkii doorashada ee 7-kii Sebtembar ayaa lagu sheegay warka ay soo saartay qaramada midoobay.